iyadoo ay jirto baaqyo kala duwan oo ka imanaya ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku aadan doorashada dalka ayaa waxaa baaq ka soo yeeray golaha gobolada Soomaaliyeed oo labada dhinac dawladda federaalka iyo mucaaradka inay ka wada hadlaan arrimaha doorashada ee muranka ka taagan yahay. War saxaafadeed ka soo baxay golaha gobolada ayaa lagu sheegay in dhammaan hoggaamiyeyaasha dawladda iyo kuwa xisbiyada mucaaradka inaysan sameynin wax bulshada dhibaato u keenaya ay masiirka ummadda ka hadlaan. Waxaana lagu shaaciyey war saxaafadeedka in cid walba ee dalka dhibaato ka gasha ay shacabka Soomaaliyeed la xisaabtan doonaan, waxaana ay talo u soo jeediyeen hoggaamiyeyaasha dowladda iyo kuwa mucaaradka dalka. Hoggaanada Soomaaliyeed oo ah hafayeenka ummadda wuxuu codkiisa ku biirinayaa baaqyadii ay horay u soo jeediyeen waxgaradka Soomaaliyeed, kuna aadanaa in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, kuna dhisan tala wadaag iyo is-ogol. Haddaba golaha abwaanada Soomaaliyeed wuxuu soo jeedinayaa digniin. Golaha abwaanada Soomaaliyeed wuxuu uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, iyo guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda, xisbiyada mucaaradka, midowga musharaxiinta, inay isku dayaan in ay ku kacaan ama ay adeegsadaan siyaasad howtulhamag ah oo indheheedu ku dhaygagsan yahay xukun maroorsi iyo kursi jacayl. Waxaan u sheegaynaa hoggaamiyaasha dowladda iyo midowga musharaxiinta in aysan dalka keligood rag u ahayn, oo ay waddanka joogaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo cid kasta qaladkay gasho kula xisaabtami doona. Kala soo jeedin. Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa in ay ka tanasusho fikradda ku dhisan xukun maroorsi, waana inay madaxda dowladdu maanka ku hayaan sida ay wax u wadaan haddii ay sabab u noqoto dagaal waddanka ka dhaca, inay mas-uuliyadda ayagu qaadi doonaan. Labo, sidoo kale midowga musharaxiinta waa in ay ka digtoonaadaan in ay dalka ka ridaan dagaal la sokeeyo, xasuustaanna burburkii laga dhaxlay iyo dhibaatadii dalkaanu ka soo maray dagaal la sokeeyo. Saddex, sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya inaysan daawan xaaladda cakiran oo ay soo farageliyaan. Fiiro gaar ah, abwaanada Soomaaliyeed maanta baaqoodu wuxuu ku salaysan yahay hadal, laakiin haddii la dhagaysan waayo berri wuxuu noqon doonaa suugaan mahadhareebta. Maxamuud Aad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.